wanaagsan daawadayaal, halkani waa CSTV, aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haykal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabeysay dhageysi dacwadii maalmahan socday, hay'adaha xilka wasiirka maaliyadda oo ka warbixiyay kulan Muqdisho ku guddoomiyay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka shaqada oo ka hadlay tababar Muqdisho uu ka furay, wasaaradda qorsheynta galmudug oo shir wada tashi ah ka furtay dhowr mareeb, guddiga batroolka Soomaaliya oo tababar loogu furay waddanka Turkiga, guddiga xeer hoosaadka aqalka sare oo kulan la qaatay guddi ka tirsan galmudug, qaar ka mid ah odayaasha shabeelada dhexe oo ka hadlay guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare. Intaasna waxay ahaayeen qodobada ugu dookaran. Haatani asagii oo fidsan. Sidaad hordhac warkaad ku maqasheen, maxkamadda gobolka Banaadir oo dhageysay dacwada maalmahan socday oo la soo gabagabeeyey. Warbixinta waxay inoo hayaa wariyaha Cumar Guux. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maalmahanba waday dhageysiga dacwado la xiriira eedeymo musuqmaasuq ayaa maanta waxay soo gabagabeysay kiiskii ugu dambeeyay. Dhageysiga maanta ayaa ahaa dacwad loo haysto Cabdullaahi Maxamed Axmed oo furtay shirkad lagu magacaabo Xaaji Gaabo oo u shaqeynaysay sida bangiyada ka howlgala dalka, isla markaana la sheegay in aysan ka diiwaangashanayn dalka, sida uu shaaciyay garsooraha dacwadda Dr. Cabdiraxmaan Saciid Axmed. Dhanka kale, garsooraha ayaa sheegay in qof ka mid ahaa dadkii eedeymaha musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey ee maalmahanba maxkamadda ay waday dhageysiga dacwadiisa, isagana sidoo kale lagu waayey eedeymihii lagu soo eedeeyey, sidaasi awgeedna dib loo fasaxay. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020 eedeysane ka yahay Cabdullaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow ina Yusra Faarax Cali 46 jir ah ku dhashay Xamar degan degmada Dharkeynley kuna eedeysan qodobka 3aad ee xeerka hay'adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabo General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bankiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamadda, maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eeda lagu soo eedeeyay qodob aan ahayn si waafaqsan qodobka 124, waxaana ku xukuntay oo ku heshay qodobka 1aad ee xeerka hay'adda maaliyadda Financial Institution Act, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo $920,000 oo ganaax. Cidii aan ku qancin waxa u furan rafcaan. Qodobku waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 249/2020 eedeysane ka yahay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin ina Khadiijo Siciid Tarabi 30 jir ah ku dhashay Xamar degan degmada Xamarweyne kuna eedeysnaa qodobka 363/2 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka maxkamadda, maxkamaddu waxay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyay eedeysanaha, waxaana dib ugu celisay xorriyadiisa. Cidii aan ku qancin waxa u furan rafcaan ku suman inta uu sharcigu tilmaamay. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Aad baa maasanta Cumar. Si hay'adaha xilka wasiirka maaliyadda oo ka warbixiyay kulan guddoomiyay. Si hay'adaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele iyo xubno u shaqeeya wasaaradda. Wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha ee dalka ka dhageystay wasiiradda ku shaqada leh iyo khubro. Si hay'adaha wasiirka maaliyadda ayaa ka warramay waxyaabihii kale oo shirka looga hadlay. Waxaa la isku dultaagay arrimo aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu wax gaarsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF-ta la yidhaahdo oo bilaabmaya beri maasaan dambe 2030 bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geeddi-socodka Soomaalida lagu eegayey. Waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaaraddu waliba sida ay ula falgelayso su'aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF-tu hay-adda lacagta adduunka ay soo dirtay. Waxaa kale laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay. Si hayaa wasiirka shaqada oo ka hadlay wajiga labaad shir ka dhacay Muqdisho. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo muddadii aan wasiirka ahaa
wada shaqeynta wanaagsan iyo howlaha dardargelinta leh ay wada wadaan wasaaradda shaqada iyo guddiga ee ku saabsan tayeynta shaqaalaha rayidka. Xeer reer wasaare lambar 86 qaraarkii golaha wasiirada, waxaan kuna soo baxay xeer reer wasaare lambar 86 ee ku saabsanaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ayaa gabagabadii kaas maray, ayaan maanta wejigiisii labaad shaqaalihii garsoorka iyo kuwii kale oo aan fasaxyada ku maqnaa oo muddo usbuuc ah aad waqti geliseen aad ku soo gabagabayseen waa idinkaga mahadcelinayaa. Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed annaga ku shaqaynayna dalkan saa ogtihiin waa dal kasoo kabanaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duuleyna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan isla socotiin in ciidamadii qarankana la habeeyey dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib loo habeeyo tiyada kor loo qaado. sida guddoomiyaha uu ka sharqamiyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka, keedka dhexena meel fiican ayuu marayaa. waxaan rabaa inaan kula dadaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaradaba wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado. waxaa ka soo baxay qaraarkii tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, go'aamadaas ka soo baxnay in la dhaqangeliyey oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. arrintaas aad aan uga mahadcelinayaa guddiga dabagalka ku sameeyeen. waxa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinayo civil servants ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba. qofka hadduu hor dal u shaqeeyo inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursad u siiyey weeye. waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaaday oo canshuur bixiyaasha laga qaaday in sida sax loo isticmaalo, inaan soo afjarnay shaqaalihii la oran jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerskii. macnaha waxa weeye aad iyo aad u muhiim weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah, waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin, in mataqaanaa bikaas waxa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. ulajeedkan wuxuu yahay in shaqaalo tayo leh oo aqoon leh oo khibrad leh. runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin, waan ku garab taagnahay, waxaan ka codsanayaa marka oon rabay inaan la wadaag muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliyeed u dareento dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalinjibinaya inayse u dareemaan aniga intaan guddoomiye aadan ugu hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaaro, taas waa midda kaliya wax lagu gaari karo. waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynayo habraac uga mahadcelinaya guddoomiyaha, habraacaas oo aan la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno. ulajeedka ugu weyn ee taa waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiya kursigooda miiska ama shaqaalaha dowladeeda inuu ku fariistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa isu ku fariisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid, waxaasoo dhan waxaa waa in lasoo afjaro oo waxyaabaha u sameynayno keydkan dhexe weeye. Mr. Guddoomiye, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. midda ku saabsan shaqaalaha cilan, haddii Ilaahay idmo waxaa muhiima, waxaan jeclahay dalkan meel dheeraan ka nimid, runtii guddigaana wuxuu ku soo shaqeeyey iyo wasaaraddaba xeer, runtii qofka markuusan garanin meeshu ka yimid ma garanaa meeshu mataqaan u socdo. ani waxaan ka maqnaa tikacayaa guddigan shaqaalaha rayidka oo saldhig u ah oo mataqaanaa iyaga ay leeyihiin wasaaraduna u sheegay dhowr jeer, wasaaraddu siyaasadda ay leedahay iyo qorshaha istaraatiijiga ah waxaa weeye wasiirka keliya ayaa uga mas-uula, guddigu isaga ayaa shaqadiisa hoose oo maamulka isaga ayaa iska leh una madax bannaan inay dadka Soomaaliyeed fahmaan weeye. waana ku dhiirigelinayaa arrintaas supervisionka wasiirka keliya ku leh. waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga mahadcelin duruufihii adka ilaa 2006 la lambarteen lagu dhisay ku soo shaqeeyeen, qaarkood dhib ka soo gaartay, qaarkood mataqaanaa naftooda khatar ku gashay,
إنا مرنا لإلاوين هبكاس أوسو شقيس ومد وزيرك ويد أوجي هاي وحيد كعسنا يا مرد وحيد كعسنا وحيد هاي ترس بارنسي أرنتا ده فرنانتل أرنتا ده فرنانتل إيش قاله دريمان قفك إنه كرتيس أقونت سكويلو جدك هو ميلا بدن أيو جاري هاد إجارة مسكي أيه ودان أو لجين دون أمان كيد كده هاي وزارة هاي الدولة oo aniga wasiirkiina lagu xir doono iyo gudoomiyaha lahaan doono super users aan ka ogaaneyno wax walba ka ogaaneyno waa horumarkan ku tilaabsaneyno shaqaalaha cilana aniga gudoomiyaha ka fariisan doona gudiba loo isku dhaafayaan u diri doona soo ogaada xaliya anigu laakiin waxa idin ka balan qaaday intaan wasiirkiina ahay gudoomiyahaana shaqo wanaagsan naga wada dhaxeysay gudiga in mar dambe aniga waxaan taagnahay arintan waa arin aad u cadeynay weey in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu qoro kartidiisa aqoontiisa inaan soo afjarno arintaas in mardama dareemin in heblaa ay watayo arintaas gudiga isku raacnay habraac ay ka shaqeynayaan mahad ballaaran ayaa u jeedinaya gudiga mahad ballaaran ayaa u jeedinaya wasaaradda shaqada arimaha bulshada waxaan jeclaan lahaa agaasimaha wasaaradda shaqada waa jooga garabka qabso la shaqee gudigu waxa weey waa wasaaraddu waa hal in laga wada shaqeeyo horumarka shaqaalaha tayada kor loo qaado haddana World Bank iyo meelo badan markay reportka arkeen aad baan ugu farxeen waxaan dhihi lahaa aniga aad mar walba gudiga ma hilmaami doono iyo wasaaradda shaqada wada shaqeynta wanaagsan waxaan rajaynayaa sanadka dambana waxaan rabaa inaan la record gareeyaan sanadka dambe iyo Ilaahay haduna soo cisho iyo hadii Ilaahay wax ku dadaalayna in gudiga xarun uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo oo hadda ay tahay shaqaalaha rayidka raba inaa inta ayna in dhibsan doona laakiin masuuliyadda qayb inay qaato fana la raadiyo aan u ogolaanay shaqaalaha in qayb laga gooyo si gudigu u helo xarun ku shaqeeyo arin muhiim ah arintaas waa ku garab taagnahay waana ka shaqeynayna kaasina waxa haasi hayaa wasiirka shaqada oo ka warbixinayay kulanka dhacay Muqdisho haatanne gudiga xir hoosaadka aqalka sare oo kulan la qaatay gudiga ka tirsan galmadow gudiga xarwaasadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay gudiga xarwaasadka gobolka galmadow kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gudigaasi senator Xasan Faarax Xujaale ayaa markii soo dhamaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ku xigeenka gudiga xarwaasadka galmadow Cabdiqaadir Cabdullaahi Axmed waxa saakan loo sameeyay anagoo ah gudiga xarwaasadka baarlamaanka dowlad goboleedka galmadow seminar ay bixinayeen gudiga xeer hoosaadka aqalka sare oo uu gudoomiye ka yahay Dr. Xasan Faarax Xujaale oo ah gudoomiyaha gudiga xeer hoosaadka waxaana loo sameeyay workshop kooban oo ku saabsan waajibaadka dastuuriga ah iyo shaqo hawleedka gudiga waxaan ka faa'iideysanay aqoon koror siyaas ay noo sameeyeen maaragta gudiga xeer hoosaadka iyo xasaanada golaha aqalka sare aad ayaan uga mahadcelinayna gudii xir hoosaadka ee baarlamaanka aqalka sare ayaa kamid ah wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha aqalka Cabdi Xaash Cabdullaahi Cabdi Xasiis Haykal raadiyaha Telefoon City magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelada Dhexe oo ka halay gudii uu magacay madaxweyne Cabdi qaar kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelada Dhexe oo soo dhaweeyay gudii uu magacay madaxweyne Waare warbixinta waxayna hayaa wariyeyna Cumar Guux odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelada Dhexe ee maamulka heer Shabeelle ayaa ka hadlay gudigii dhawaan oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Maxamed Cabdi Waare odayaasha ayaa gudiga la magacaabay waxa ay ka dalbadeen inay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan dadka waxana ay sheegeen inay ka sugayaan soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka heer Shabeelle iyagoona sheegay in dadka gudiga lagu daray qaar kood ay yihiin kuwa qibrad u leh arrimahan oo kale sida ay hadalku u dhigeen Ilaahayna toofiqa ka dhigo gudiga doorashooyinka oo madaxweynaha soo magacaabay oo 11 qofooda waa waxaan sugeynay gacmo furan baan ku soo dhaweeyayna ogaasiyada waxay soo fariisteen saaki 11 qofood ee loo magacaabay gudiga doorashada ee madaxweynaha state-ka Maxamed Cabdi Waare uu magacaabay soo dhaweynteeda ayaan isku nimid maanta meeshaan ninka loo magacaabay gudoomiyaha loo magacaabay waa ninkii imi maasha Allah oo aan dhihi lahayn waxaan idinku salaamay salaanta islaamka salaan kadib gudiga la soo magacaabay oo 11 ah oo dhismaha baarlamaanka golaha Shabeellaha state-ka dhexe ah soo magacaabeen madaxweynaha heer Shabeelle Waare iyo intii la shaqalaha ku xigeenadiisa ah
annaga dardaaran waa markii hore horta beriga taageero waay gudiga hadii la soo magacaabay waa la filinayay wax la sugay waay annaga waxaan deganaa state kiir shabeelle waxaan sugeynay in mudda in gudiga farsamada doorashooyinka la soo magacaabo hir shabeelle sugeynay in muddaan sugeynay madaxweyne maxamed cabdi waar madaxweynaha hir shabeelle ayaa ku dhawaaqay habeen hore gudigaas waa daahnay inaan shala taageerna loo baahnaay waa dib dhacnay waxaan muujinaynaa haddaan odayaasha dhaqanka hir shabeelle ku sugan inaan taageersannahay gudiga uu magacaabo maxamed cabdi waar madaxweynaha hir shabeelle maanta horta waxaan nahay taageero ninka la dooranayo garoor maaha ma la dhadhaminayo cusba maaha ul gacanta inagu jirta mumin lama kal god lama kaniino ninka adikeysanays waa nin mutacalim dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle maxamed cabdi waare guddi ka kooban 11 xubnood uu magacaabay kuwaasi oo ah guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka hir shabeelle cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho halkaas ayaan ku soo afmeynaa warka habeenima cs t v aniguna waxaan ahay cabdicasiis haykal waxaa dhanka kamerada iga qaabaynaya saaxiibkay maxamuud daacad intaan warkiisi mid kale ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo